كدوات سدح بقول أو جديد كحمولك يا وحاي كحيرينهن أنت وده حيسديجان كعربيس كيدولات كدمة أفجوي جبل كشبلا هاسة عيد ما كترسم ملتريكا سوماليا أيها الشجعين يسرستاج يكسمين جديد كحمولك قاضي يرشينك جديد كان يا وحاي كوج جهناين جبل باي بقول يجدو iyagoona gobolada Sigeeniya raashin ay wadaan waxana muddo 6 maalmood ay ku xayiran yihiin deegaanka Carbiska ee duulada degmada Afgooye mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka isla markaana ku xayiran deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keen ugu waramay dhibaatooyinka ay la kulmeen dad ay xayiran tahay baabuurkii ilaa ay hadda xayiran oo ilaa iyo saddex gobol raashin ku waday saddex boqol waa ku dhawaa 300 wallahi kullu bunni baabuurtaas illa adeesto wax lagu haysto ma sheegi karo ciidamada hortaagan oo daliska dawladda wadata illa haddana dawladdu waa loo qeyla dhaamiyay waa la wada hadlay ayaga kan jawaab ka sheegana insha Allah maalmood iyo ka badan waliba baabuurta kullu way safeen ki u dambeeyay shalo imaada ki u dambeeyay ki u horeeyna laba istimaan ka hor dhanka kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gaadiid aad u fara badan ay ku xayiran yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fataax Haaji Cabdulle oo ah gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keen u sheegay in ciidamo ku labisan dariiska ciidanka dawladda Soomaaliya ay gaadiidka ku dhibaateenayaan inta u dhaxeysa degmooyinka Afgooye iyo Walaween oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isagoona sheegay in wadooyinkaas la soo dhigay jidgooyin aad u fara badan isla markaana lagu dhibaateenayo gaadiidka sida uu hadalka u dhigay tay in gobolada Koonfureed ee dekedda magaalada Muqdisho ay wax ugu soo dagaan isla markaana ay wax ka dhoofsadaan marka roobka daay maaragtay haddartan wadada dheereed oo la mari lahaa ciidamada ka tirsan maaragtay ku dawladda oo tuuta ciidanka dawladda ku idisan ayaa wadadaasi goostay waana la mari lahaa gaadiidkii iyo maaragtay darawalladii guud ahaantooduba way ka qoosteen maalmihii la soo dhaafay oo dhan waxay ku xigiray magaalada Afgooye gaadiidka waxay ka hakadeen maaragtay rag ciidanka ka tirsan iyo kuwa maaragtay hore ciidanka ugu tirsanaa oo isbeheysanaya oo wadada Walaween iyo Afgooye u dhaxeysa maaragtay baaruun soo tubay isla markaana maaragtay gaadiidleyda ku amray lacag maaragtay tiradeedu ay badan tahay oo xataa qaarkood maaragtay badeecada ku raran gaariga ay ka qiimo badan tahay isbaarada laga rabo in ay bixiyaan isla markaana gaadiidleyda haday isan bixin darawalada la ciqaabi doono oo la dili doono oo la jirdili doono oo hore ay u dhaxday jirdil intaba gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mushaarkii lagu talagalay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu galayo isla markaana waxa uu tilmaamay inay aad u caraysan yihiin ciidamada isagoona xusay in ciidanka ay sheegeen inay ciqaabayaan shacabka ku safra wadada u dhaxeysa degmooyinka Afgooye iyo Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose sida uu hadalka u dhigay waxay noo sheegeen in maaragtay ciidanku qaarkood aysan mushaar u haynin bay noo sheegeen oo mushaarkii ciidanka maaragtay ay kaambeenay iyo howlo kale ay dawladdu ku garaysay bay noo sheegeen maaragtay mushaarka lahayn maaragtay kaambeena kala duwan baa lagu galayaa way cadaysay in ciidanka marka xiriir lala sameeyo waxay ku leeyihiin maaragtay anagana shacabkan ciqaabeynaa si shacabku culays u saaro dawladdu muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ahayd markii ciidamo la sheegay inay ku labisan yihiin dariiska dawladda ay wadada u galeen dadka shacabka iyo gaadiidka ku safra wadada u dhaxeysa degmooyinka Afgooye ee Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo dhowr jeer uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sheegay inaysan wax ka qaban karin jidgooyinka la soo dhigay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.